بسم الله الرحمن الرحيم halkan waa muxurka wararka ku soo dhawaada warar warbixinno dhacdooyin xayawaanno falangeynta ku sameeyna haddii waa lagu inraal uu ka noqdo wadayaal waxa kamid noqon doonaanu barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska nagu xiranow axmed cabdi kaariya goorgoor madaxweynaha galmudug waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah waxaan idin soo gudbin doonaa hadallo weerarku ahaa xukuumadda uu ujeediyey axmed kaariya goorgoor barnaamijka ayaan ku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar ciidamada canfarta ah ay ku qaadeen dowlad deegaanka soomaalida ayaan sidoo kale falanqeyn iyo faagadad ku samayn doonaa waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu waa lawinraal uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiranow tirinta codadka doorashada kenya oo soo idlaatay waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka arrimaha ku gadaaman oonu barnaamijkan falanqeynta ku samayn doonno soo dhowaada daawadayaal qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa nuxurka wararka waa hagaag fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso sidoo kalena aad jeergareyso adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinka iyo warbixinada aanu falanqeynta ku samayno goorgoor waxa uu yidhi waxaan ugu badan in aan kala markaas inaan jeeb markaasi kala soo baxno rabitaan gaar ah oo aan wax dib markaasi u dhigi kara dalka ama bulshada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya goorgoor uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada cadaado lagu maamuusayo aasaaskii dowlad goboleedkaasi ayaa ka hadlay dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimo kale axmed kaariya goorgoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in muddada uu dhisan yahay maamulkaasi uu wax badan ku soo kordhiyey gobollada galgaduud iyo mudug sida horumar iyo isku tashi dadweyne maruu ka hadlayay nabadgelyada waxa uu madaxweyne goorgoor tilmaamay sugidda amniga in door fiican la siiyey maamul iyo shacab waxa uu tusaale u soo qaatay dagaaladii ugu dambeeyey al-shabaab ay ku qaadeen deegaano kala duwan xasiloonida siyaasadeed ayuu sheegay inay sahlayso fursado dadka ay ku maalgashadaan dowlad goboleedka galmudug si taas loo gaarana loo baahan yahay in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta taageerada maamul tayo leh marka aad waddan tagayso ee aad maalgashanayso waxa aad ka fiirsanaysaa xasiloonida siyaasadeed xitaa haddii aad dalxiis u tagaysid waayo amniga iyo waxa loo baahan yahay waxa keena xasilooni siyaasadeed galmudug waxa ay ku kalsoon tahay dhammaan wanaag walba ama waxay kulansatay ayuu yidhi wanaag walba waana markaasi oo laga qiimeeyo maamul waxaan rabnaa oo naga sareeyo oo ah ayuu yidhi markaasi na hogaamiyo sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada axmed cabdi kaariya goorgoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug kasta oo ay xaaladu noqoto daawadayaashii nagu xiranow madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya goorgoor ayaa soo hadal qaaday xaalada bini-aadannimo gaar ahaan saameynta taban ee abaarta ku reebtay deegaanada dowlad goboleedkaasi guud ahaan dalka soomaaliya waxaa ku habsatay abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda 14-ka agoosto ee aasaaska galmudug waxaan bulshada galmudug leeyahay walaalayaal dadka walaalihiina ah ee tabarta daran si guud iyo si gaar ah u gargaara dadkaasi si wax loogu qabto ayuu yidhi axmed goorgoorka galmudug ka arrimiya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya goorgoor ayaa sheegay in la diyaariyey howlgallo ka dhan al-shabaab si gacanta dowlad goboleedkaasi dib loogu soo celiyo loogana horgeliyo maamul hoostaga galmudug sida uu markaasi ku yidhi axmed goorgoor si kastaba xaaladda noqotaba hadalkiisii u muuqday hadalkiisii ahaa in dad ku badan yihiin in aan markaasi jeeb kala soo baxno rabitaan gaar ah oo wax dib u dhigi kara dalka iyo bulshada ee uu sheegay ayaa loo fasiray dadku qaarkiin ay sheegeen inuu markaasi ka carisnaa in aan laga talagelinin magacaabidda ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maadaama goorgoor uu si weyn u riixayay madaxweyne ku-xigeenkiisa cali daahir ciid oo markaasi uu la doonayay inuu qaato kursiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kaasi oo ka mid ahaa magacyada waaweyn ee markaasi loo saadaalinayay qaadashada kursigaasi si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay nagu xiranow dhacdooyinka ugu dambeeyey aan eegi doonaa
weerar ciidamada canfarta ay ku qaadeen dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka soomaalida ayaa sheegaya inay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanku ay dhac iyo boob ay ka geysteen maleeshiyo canfar ah. ciidamo la sheegay inay yihiin canfar ayaa weerar ku soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka City, waxaana wararku ay sheegayaan inay la wareegeen inta badan deegaanada hoostaga gobolka, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka soomaalida. deegaanka Cudeyti ayaa la soo warinayaa in maleeshiyaadkaasi ay gudaha u gashay oo inay ka barakiciyeen dadka deegaanka, sidoo kalena ay dileen shacab halkaasi ku sugan. sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tilmaamaya canfarta oo deegaanka Cudeyti markaasi ku damaashaadaysa xilli ay furateen gaadiidii hub fara badan. dhacdooyinkaasi ayaa noqday kuwo markaasi siyaabo kala duwan looga argagaxo, iyaga oo soo bandhigay gawaarida waxdaabula iyo booyado markaasi dhowr xabba ah oo ay sheegeen ama sawiradooda ay soo bandhigeen canfarta, kuwaasi oo ay markaasi qaateen agab biyo waraabin loogu talagalay ceelashii waceelkii biyaha laga qaadayay iyo booyadaha lagu qaadayay iyo agab kale, taasi oo sawirada kasoo muuqday canfartu laga arki karayay. si kasta oo xaaladan goto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska nagu xiranow, canfarta ayaa dhibaato xoogan ku haysa dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya xilli dhacdooyinka dhowrka ah ay markaasi yihiin kuwa isu soo taraya. marka loo qiimeeyo xaaladii ugu dambeeyey ee ka taagan halkaasi, si kasta oo xaaladan goto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska nagu xiranow, dhowaanahanba waxaa soo baxayay wararka iyo dhacdooyinka ku gadaaman arrimahaasi, amaba in markaasi ay kordheen weerarada canfarta ay ku qaado dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya iyagoo markaasi kala wareegay deegaano dhowr ah. dadyo badan ayaa guryahoodii la gubay, laga barakiciyay, lana dilay, taasi oo ay markaasi baaq iyo buuq xoganba ka soo saareen dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya. madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ku sugan dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya, dhibaatadan taaganna ma muuqato cid markaasi u tafaxeedatay wax ka qabashada arrintaasi oo u muuqata dhul ballaarsi xoogan oo ay doonayaan canfartu in markaasi ay kula wareegaan dhul ballaaran ama badan oo dhaca dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya. si kasta oo xaaladda noqoto daawadayaasha inagu xiranow, tirinta codadka doorashada ee Kenya ayaa soo ilaaday. tirinta codadka doorashada ee ka dhacday dalka Kenya ayaa la soo gabagabeeyey iyadoo lagu wado in lagu dhawaaqo saacadaha soo hadda natiijada rasmiga ah ee doorashada. xarunta guddida doorashada Kenya ee Bomas ayaa loo diyaariyey hannaanka ku dhawaaqista natiijada kama dambeysta ah, siday tabinayso warbaahinta gudaha Kenya. wakiilada labada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxweynaha William Ruto iyo Raila Odinga ayaa guulo ka sheegtay doorashada. guddida doorashooyinka ee IEBC ayaa si waafaqsan sharciga Kenya ay tahay inuu sharciga ama shaaciyo natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha dalkaasi Kenya. si kasta oo xaaladda noqotoba, doorashadan ayaa ah mid markaasi si weyn la iskugu raftay, la iskuguna mari la'yahay xilli waqtiga tirinta codadku ay markaasi aad markaasi u kooban tahay oo ku eg tahay Brit, lagana yaabo in saacadaha soo hadan lagu dhawaaqo natiijada kama dambeysta ah ee doorashooyinka maamulkaasi oo dib u bilowday salaasadii aynu soo dhaafnay. si kasta oo xaaladda noqotoba, Kenya waxaa la filayaa in maanta lagu dhawaaqo natiijada doorashada ah ee markaasi Kenya, waxaana markaasi dhacdooyinkana yihiin kuwo siyaabo kala duwan ciminka loo qaadaa dhigaayo xilli si weyn indhaha loogu hayo waxaa isbedeli karaya waqtiga ama saacadaha soo aadan. waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo shaacinta natiijada doorashada oo la filayo in goor dhow ama saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo cidda madaxweynaha ku guuleysatay, tii oo la xasuusto in waxay doorashooyinkii dhowaan ay ka dhaceen dalkaasi rabshado baaxad leh oo ay dad badan ku nafwaayeen. halkan waa nuxurka wararka, waxaan idin dhaafnaa oo ka tagnaa sida iyo nabaad diin ammaano allah. fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran.
adigoo leh garanaya shir garanaya qaybta hoose aragtida nagu dhaafaya.